ku dhowaad toban ka tirsan khawaariijta al-shabaab ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhex qarxay khawaariijta dhexdooda oo ka dhacay degmada xaradheere ee gobolka mudug dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ku dhow horjoogaha lagu magacaabo muxudiinda qarre ay magaalada dhinac uga baxeen iyagoo ka gadoodsan horjoogayaal kale oo jooga magaalada waxaana ay isku dayeen inay ka goostaan dhulka ay khawaariijtu joogaan horjoogaha lagu magacaabo nuurnaale oo la sheegay inuu yahay horjoogaha haysta kooxda ay ugu yeeraan jabhadda ayaa la sheegay inuu amray in xoog lagu hor istaago maleeshyaadka khawaarigta ee baxsadka ahaa waxaana intaasi kadib qarxay dagaal socday muddo saacad ah oo labada dhinac ee khawaarigta uu khasaaro dhimasho iyo dhaawacbah uu ka soo gaaray qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay wakaaladda soona ayaa u sheegay inuu arkay maleeshiyaad ku geeryooday dagaalka kuwo ku dhaawacmay dagaalka iyo maleeshiyaad la qabtay ila ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa soona u sheegay in dagaalka markii uu qarxay kadib ay khawaarijtu amara cusub ku soo rogeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaarijta ah ee jooga magaalada xaradheere iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka mudug amarradaas oo kala ahaa kow in gaadiidka nuuc kasta oo ay haystaan khawaarijta aan laga dhaqaajin karin halka uu yaallo ilaa amar dambe iyago oo ka baqdin qaba in gawaarida ay haystaan lala goosto labo in maleeshiyada iyo horjoogo kasta oo khawaarijta ah halka lagu ogyahay uusan ka tegi karin iyago oo kala ilaalinaya in horjoogayaasha ay isu gudbaan maadaama qaar ka mida laga shakisan yahay wararka ka imaanaya xaradheere ayaa sheegaya in dagaalkan uu dareen ka dhex abuuray magaalada maadaama horjoogayaasha maleeshaadka khawaariijta ah ee dagaalamay ay labaduba kasoo jeedaan deegaan ahaan gobolka mudug tan iyo markii ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka soomaaliyeed ay u kaceen inay iska dulqaadaan khawaarijta dooxatada iyo dhiigmiiratada ah lagana saaray in ka badan konton magaalo ayaa waxaa welwelya walaac -wala xoogan uu soo wajahay horjoogayaasha khawaarijta ah